jaamacadaha ka qayb qaatay iyaguna arwada bandhigga jaamacadaha Soomaaliland waxaa ka mid ahaa jaamacadda Rift Valley University, Unity University iyo Francis Fanon University oo bandhigga arwada jaamacadaha ku soo bandhigay manhajyada iyo kulliyadaha ay u diyaariyeen ardayda dugsiyada sare soo dhameystay sanadkan. Mas'uuliyiinta iyo madaxda halkaasi ka hadashayna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii. Salaam alaykum warahmatullah. Maanta waxaan joognaa carwada bandhigga jaamacadaha. Aad baan ugu faraxsanahay inaan joogno jaamacadda Rift Valley. Jaamacaddan aan joogno Rift Valley waa jaamacad Itoobiyaana. Basically Itoobiya ahna jaamacadda ugu badan oo tahay Itoobiya. Jaamacaddan waxay ka furtay sanadkii hore campus magaalada Hargeysa. Campuskaas oo iyo qorshayaal yar oo ku habboon. Jaamacadda waxay bixisaa qorshe tayo leh, taas oo Soomaali si qoyan manhaj sax ah oo loo hubiyay. Marka waxaan dhammaan ugu baaqaynaa ardayda jaamacadda soo galaysa sanadkan inay noqdaan jaamacadda Rift Valley oo haysa qorshe tayo leh. Xafladan maxay ahayd ee ah carwada lagu soo bandhigay jaamacadaha, oo runtii annaguna aan ka qayb qaadanno jaamacad ahaan Unity University Hargeysa waa jaamacad cusub, isla mar ahaantaana ah jaamacad Itoobiya ah tan toobka kuwa ugu jirta. Waxaan runtii doonayna inaan ku soo bandhiganno maadaama jaamacaddu ka mid tahay jaamacadaha Itoobiya ugu horreeya, isla mar ahaantaana ay ku horreysa xagga injineeriga iyo xagga maxay ahayd tiknoolojiga iyo dhammaan maxay ahayd ee fakultiyada ay bixiso. Waxaanu leenahay dhammaan gaahweynta bulshada Soomaaliland farayna inaan maxay ahayd in ku soo dhawaadaan jaamacadda Unity University. Maxamed Xuseen, Jaamac Television Star, magaalada Hargeysa.